weyn waa maalin weyn oo qiimo leh, waa maalin ay rumowday, waxaan muddo ka shaqaynaynay oo maanta halkan aanu ka dhagax dhignay mashruucaas oo ah mashruuca ballaarinta laamiga weyn ee magaalada Laascaanood oo qandaraaskiisana ay qaadatay shirkadda Sahal Construction Company oo dhammaystiri doonta laamigan kuna soo celin doonta intii loogu talagalay. Waxaa bixisay dowladda hoose degmada Laascaanood. Ma aha mashruuc cid inoogu deeqday ama meel kale inooga yimi. Bulshada iyo gaadiidka waddada marana waxaa laga rabaa inaanay laamiga inta laga shaqaynayo aanay marine inta loo baneeyey loogu talagalay inay maraan. Kolba meesha laga shaqaynayo mooyaane meesha bannaan inay maraan. Haddii xitaa ay timaado in laamiga gebigiisa ay ka degaan oo rafka maraan, de way rafka maraan. Waxay noo tahay farxad gaar ay noo tahay inaanu maanta nasiib u yeelano gola deegaan ahaan inaanu maanta ugu dhagax dhigno cashuurtii laga qaaday dadweynaha reer Laascaanood. Muddo yaroo kooban baa lagaga shaqayn doonaa oo 54 casha ah. Waxaan bulshada reer Laascaanood markaa kula dardaarayaa sidii hore ay ku ahayd baa lagu soo celinayaa. Annagu waa dadaalaynaa injineerada dad aqoon u lehna waxaan waanu u keenay, waxaanu qabanayna insha Allah tacala ummadda ka markhaati kici doonta. Gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, golihii deegaanka aynu dooranay inay iyagoo bilo kooban jooga waxqabadka intaa la eg maanta ay bilaabeen, waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqayaa yar iyo weyn in laga qayb qaato horumarkaana la soo dhaweeyo. Aftaa waxaanu kala ballamaynaa inuu quality-ga uu naga hagaajiyo. Manu halkan ka dhagax dhigaynaa oo dhagax dhig keliya maaha, aanu bilaabaynaa maanta shaqadiisa ay bilaabmayso. Si aad aragtaan gaadiidka iyagoo ciiddii sida ay taagan yihiin, cagafyadii ay taagan yihiin, ballaarintii iyo casriyeyntii laamiga dhex mara caasimadda Laascaanood oo ah laamiga halbowlaha ah. Marka maanta insha allahu tacaala shaqadii baa inoo bilaabmaysa, wax dib loo sugayo maaha. Annagu haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose, arrintaa wax howloo noogu dhiman ma jirto. Laga bilaabo saaka waxaanu ku wareejinay shaqadii shirkadda Sahal. Injineer Cabdifataax waxaanu ku wareejinay fulinteediina saaka waa loo taagan yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inay la shaqeeyaan golaha deegaanka. Anigu ammaan weyn noo haya, ammaanta koowaad waxaa iskale shacabka. Bajadka ku baxaya laamigan iyo mashaariicda aanu wadnaba ma aha wax aanu dowladda dhexe ka helnay, mana aha waxaanu ka helnay beesha caalamka. Waa wixii aanu ka helnay magaalada Laascaanood gudaheeda. Marka ammaan bay mudan yihiin dadka reer Laascaanood 100%. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii shirkadda dhisaysa maanta qandaraaskan qaadatay ee Sahal ee odagow yahay Cabdifataax in ay arrintaas sida ugu xilkasnimo badan, sida ugu mas-uuliyad badan. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. Maxmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.